بسم الله الرحمن الرحيم عاوة بشة أكتوبر إيتاي صدر يهتبن ما ننجي معاها وحان ربا إنان هلكا قلوة داقو بشدة صومالية وبشدة بنتلان با وركوا هادن مرحلة دا بنتلان هادا مريسو وحان مركوا قوه الرئيسة هلكا أمريو ودريا دمان شعب رير بنتلان ملكستر جوغان قولي إذا بجوجها يقارن هدي عالله الدين على سياسة هدي عالله الدين على دقالها هي هدي عالله الدين على أمني اللي هو مرك كابياش دقالها سيدوك لو حن روانا الكمبلي وقدره دقى ندى إس إس سي قوشي كقارن إن أي كفو جيان تبين تبانيد كسر تبين هذا الله سعانات وما أنت ضدك يكون نولي إن سي حسينونية نبضه kala dambeyn ay jirto maamul u adeega bulshada oo halkaas ka yimid waa fursad taalo ah dadka Soomaaliyeed in ay yaraato colaadaha iyo isku dhacyada ee aan horumarka u keenayn bulshada Puntland waxay ka dhalatay burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay 1990kii dalka Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeyay ee baahnaa ee dhashay iyo kala irdhowgii bulshada Soomaaliyeed ku dhacay arintaas waxa ay fursad u noqotay in dadka wax garadka ah ee ku nool goboladii ku bogoobay maamulkaas ee ka koobnaa shanta gobol iyo degmada Buuxoode muddo dheer iyo falanqayn dheer kadib ay yeeleen maamul bulsho ay heshiisku noqotay oo la yeeleelay 1988-dii kaasoo gundhigiisu ahaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ahaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda adkeeyaan. Qodobka labaad oo ahaa inay helaan bulshadaasi adeeg dowladeed oo daadegsan oo bulshada u adeega. Qodobka saddexaad oo ahaa in la helo nidaam siyaasi ah oo ku dhisan xisaabta badan iyo doorashada madaxdoodu ay dadweynuhu soo dooranayaan taladana dadweynaha u dhowaanayso. Qodobka afraad wuxuu ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo saldhig adag leh oo nidaam federaal oo lagu wada kalsoon yahay ku qotonto. Muddadaa dheer ee 25-ka sano ah waxaa deegaanadan Puntland u qabsoomay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo bulshadoodu ay maanta ku naalamayaan. waxay heleen nabad, waxay heleen xasilooni, waxay heleen horumar aynan gaarin muddadii ka horreysay ee dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay iyo xilligii istimaarka toban. Waxay ku tashadeen awooddooda, waxay ku tashadeen caqligooda, waxay ku tashadeen hantidooda, waxay maal gashteen dhulkooda. Waxaa maanta ka jira nolol deggan oo leh dhammaan wixii bulsho u baahnaa hadday ahaaleed waxbarasho hadday ahaaleed caafimaad hadday ahaaleed ganacsi hadday ahaaleed horumar kuma uusan imaan arrimahaasi si sahlan iyo si dhib yar waxay ku timaaday adkeynta midnimada wadatashiga ilaalinta xeerka iyo dowladnimadii la adeegsaday guulahaas istabajooga ah kuma ekaan Puntland waxay qayb ka noqdeen hadafkoodii afraad ee ahaa leelid dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan waxay qayb weyn ka qaateen sidii dalka Soomaaliya ee uga dhalan lahayd dowlad ka baxda ku meel gaarka ku dhisan nidaam federaali ah oo hanata dhammaan geyiga Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeedna loo celiyo talada. Nasiib darro, muddadaas dheer lama gaarin dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan hadhatay oo ku dhaqda nidaamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan. weli waxaa jira qayb Soomaaliya ka mid ah oo taagan inay dalka ka go'o. weli waxaa jira qaybo badan oo dad argagixisaan gacanta ku haya. weli waxaa jira meelo aanan gaarin adeegyo bulsho iyo ammaan. arrimahaas soo socday muddada dheer waxaa Puntland runtii gaari weyday ama qabsan weyday inay dhammaystirto qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. qodobkaas oo ahaa qodobkii
لحتن يستغالكي اسبدلكي دولد الرجل كويمت كده شيء وقلب قولد البنتلان تاريخ هو أخصيصا مدحويني عبد الشيد على شرماك الله ومحرستي بقود لي ذلك انقلاب كده عاي لله لي دمان شروع دي قوانين تجرتي لبابية أحزابتي لحرحري سياسيينتي ذلك الصومالية دو قلي مرحلة كلي تلسنماء هي ملتريئة iyadoo aanu aaneerayna xilliyadaas duruufihii un dalka iyo adduunka markaa ka jiray laakiin mira dalkeedu wuxuu noqday dadka soomaaliyeed inay dib dambe ay isugu soo noqon dagaalo sokeeye ka dhacaan burburka weli u taariya puntland waxay garowsatay hoggaankeedii dhaqan iyo keedii siyaasadeed ee markaa jiray inay ahayd meesha sarta ka barantay in talada jajuubka ah oo koobani aysan noqonayn mid mira dhaqa ee talada dadka loo celiyo waxaa lagu xardhay xeerkii iyo axdi qarameedkii ugu horreeyay 1980 waxaa la go'aamiyey muddo 3 sano in la helo nidaamka xisaabta badan iyo doorashada qof iyo codka waxaa lagu xardhay dastuurkii puntland ee la sameeyey waxaa lagu qoray dastuurkii soomaaliya ee 2012 qawaaniinta maanta soomaaliya ay leedahay meel kasta iyo heer state iyo heer federaal waxaa ku wada yaalla dowladda soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo federaal ah oo hannaanka doorashadu u yahay hannaan doorasho qof iyo puntland 1920-kaas sano ay jirtay duruufo kala duwan ayay soo martay marna madaxdii dalka ka jirtay kama aysan gaabsan sidii yoolka loo gaari lahaa madaxdii kala duwanayd duruufaha kala duwan ee markaa jiray way dhici kartaa mararka koowaad inay hortabinta yeelo ama duruufaha amni ay horreeyeen ama duruufaha nololeed iyo egleelidda hay-adaha dowladdu ay sabab u ahaayeen waxaase muddadii u dambeysay oo 15 sano u dambeysay la horumarinayay sidii dalkan u heli lahaa doorasho qof iyo cod ah laga soo bilaabo xukuumaddii cabdiraxmaan farowle oo wax badan ka qabatay shuruucda iyo qawaaniinta doorashooyinka aasaastay guddigii doorashadii ugu horreeyay madaxweyne cabdiwale sidoo kaleeta ayuu guddigii doorasho cusub sameeyey horumar xagga shuruucda ah isku dayay ballanqaadkii ugu horreeyay ee dowladda markay dhalatay aasaaska u ahaa wuxuu ahaa dareenka bulshada oo ah in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay masiirkooda ay ka qayb qaataan waxaa ilaahay mahadiisa in dowladdan ay u hirgashay inay isku daydo inay la timaado ka go'naansho inay ka xaqiijiso inay xaqiijiso rabitaanka dadka reer puntland waxaa markii ugu horreysaba la aasaasay golo ama guddi doorasho ku meel gaar ah kaasoo ku guulaystay inuu abuuro inuu dhammaystiro shuruucihii ka dhibnaa doorashooyinka inuu diyaariyo sidii doorasho 3 degmo hordhaca loo samayn lahaa si loo ogaado awoodda dowladda puntland ay u leedahay inay doorasho qaban karto si nabad ah oo xasilan oo deggan oo caalamka oo dhan uu qiray oo ay joogeen goobjoogayaal caalami ah oo wax istaba marisa iyo wax dib u dhaca aysan dhicin dadkuna ay u dhiibteen codkooda si hufan waxaa xigtay in guddigii uu ka bartay khaladaadkii doorashadaas meelihii dhaliilaha ka jiray haddii ahaan lahayd kuwo xeerarka ah iyo haddii ahaan lahayd kuwo habraacyada iyo farsamada ah waxay u qalab qaateen siday u qaban lahaayeen inta kale ee suuragalka ah oo doorasho ay ka hirgeli kartay haddaysan jirin duruufo amni ama duruufo kaleeto ku xeeran waxay go'aamiyeen inay 30 degmo ay doorasho ka qabtaan waxay diyaariyeen dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii iyo agabkii iyo shaqaalihii arrinta mudanlah waxay sameeyeen oo markii ugu horreysay ah in la sameeyo suuxdimaha deegaanka iyo degsiimooyinka ay doorashadu ka dhacayso ama ay dadku codkooda ka dhiibanayaan waxay ku guulaysteen in ay sameeyaan 500 ama 600 oo seejo oo ku salaysan hannaanka iyo habka bulshadu u degan tahay waxay ku guulaysteen in ay kala xadeeyaan degmooyinka oo aanan hore uga dhicin puntland iyagoo ay jireen degmooyin hore oo dowladdii hore laga soo gaaray xadhaysan iyo degmooyin fara badan oo aasaasmay si xalal loo kulakasamay waad garan kartaan dhibaatada dadka soomaaliyeed ee degsiimada iyo dhulalku ay leeyihiin waxay puntland u baraartay inay dadkeeda iyadoo la tashanaysa ku qanciso inay samayso suuxdimo ay leeyihiin degmooyinka oo maanta noo fadhiya waxaa lagu guulaystay in la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka reer puntland iyadoo ay adag tahay wadciga
وعيجا دتكن أو ورود عن عرق جيرش هذا الجرة دور الشو حليلة وحاسيد وكلات كعصب مشد دجان ده أردن ومركي وجوه الرئيسي أو جرويال دجان دتكن دورتان حتى حلي دولة دي ريت كهيد يا سجالك سنها وحال الدولة جر وحها هيد قرب برلمان وكلية أو هير فدرا هير سوماليا وحهذا الدورة نيجي جرويال دجان أو رنتي رئيس كودا iyo dareenkooda lahaa waxa la doortay 7300 wax ka badan oo 300 kaas digma ama 800 ku dhow markii ku hor lagu daro oo muwaadiniin ah oo musharaxiin ah oo u tartamayeen 9 urur siyaasadeed 3400 kulan qof wax ka badan ayaa tartan galay oo dawladda Puntland ay awood u heshay inay maareeyso oo kala madayso oo ay doorasho hufan oo xalaal ah ka dhacdo oo maanta cid walba ay ogsoontahay haddaba intaas ay dawladda Puntland samaysay waxaa mar walba hareer socday caqabado ka imaanaya bulshada iyo caqabado ka imaanaya dad danagaar ah arrimaha bulshada ka imaanaya xogoodu waxay ahaayeen wacyiga iyo dareenka ay ka qabaan doorashada waxaas lagu guuleystay guddiga doorashada oo kaashanaya ururada aan dawliga ahayn dawladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxgaradka reer Puntland gudaha dibadda jooga in wacyigelin baahsan laga sameeyo oo dadku ay u sahlanaatay inay ogaadaan natiijada meesha loo socda waxaa ilaahay mahadiisa inaan ku soo beegannay xilli aaladda wax la isugu tabiyey ay horumartay xilli dadku meel kasta uu joogo goobtaas iyo meel kasta waxa ka dhacaya waxaa farxad ah in dhulka sidaa u ballaaran ee baaxadda intaa la eg leh ee qaarkood 1500 kilomitir isu jireen oo meelo fog fog ah iyo degsimooyin aan jidad gelin mar qura 500 iyo 300 sheejo in doorasho ka dhacday 6 maqribnimo markii la xiranay tirin loo bilaabay iyadoo meelaha qaabkood aysan lahayn koronto oo matooro u shidnaayeen qaarna tooshash u socdeen waxaa lagu guuleystay 10 habeenimo in natiijadii la hayay sida adduunka kalaato oo arrin runtii bogaadin mudan oo dadka soomaaliyeed u ah farxad iyo horumar ay ku naaloon karaan haddaba dadka diidan ee isku dayay inay mar walba joojiyaan waxay adeegsanayeen markii ay waayeen sharci ay ku joojiyaan markii ay waayeen xujo ay bulshada u soo bandhigaan markii ay waayeen inay dadkooda qancin waayeen waxay u leexdeen inay adeegsadaan qori jidgooyooyin sameeyaan meelo badan isku dayaan inay ka joojiyaan laga soo bilaabo xilligii xadeynta la sameynayay xilligii diiwaangelinta la sameynayay xilligii doorashada la galayay nasiib darro degmooyinka qaybtood ayaa waxaa loo diiday dadkooda iyo qaararkooda gacanta ku haysta inay codki galaan arrintaas qabsoomidda doorashadu way xaqiijisay dowladda Puntland dadkuna inay rabaan awoodna u leedahay marka waxaa iyadana hareer socotay dowladda Puntland mar walba la macaamilaysay sidii doorashadaas loo xaqiijin lahaa qodobka doorashada oo runtii wax weyn ku soo kordhiyey bulshada reer Soomaaliya guud ahaan iyo bulshada reer Puntland oo tusiyey inay dadku kari karaan inay dadkooda doortaan in badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray dadkan awood uma leh inay dadka kala doortaan oo la sababeynayay inay doorasho dhicin oo dad kooban ay diidanayeen inay dhalinyarada soo koraysa inay awood u helaan inay ka qayb galaan nidaamka siyaasiga waxaan meelihii aan maray kula kulmay dhalinyaro injineero ah caafimaad ka shaqeeya ganacsato ah waxaan ku faraxsanahay in bulshada oo intii ka qayb gashay 700 ee dhalinyaro ahayd waxaa 400 qof ay u soo dalab qaateen inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay tartan galaan ogaadaana awooddooda ay bulshada ku leeyihiin waxaa maanta dhacday in dadkii doorashadaasi galay ay ku noolaanayaan sharaf ay ku noolaanayaan kalsooni ay leeyihiin in ay maaragtay awooddoodii ay gacanta ku haystaan waxaa abuurmay xisbiyo awood u helay inay galaan wadaxaajood siyaasadeed oo horey aan dalka looga aqoon waxaa dhacday golayaasha deegaanka markii la dhisayay in xisbiga ka oo kale tiro badan meel uu ku leeyahay uu ka tanaasulo isagoo eegaya isku dheelitirka iyo danaha guud ee dalka isagoo u tixgelinaya ururada siyaasadeed ee dhashay ee axsaabta ah inay kaalintooda qaataan waxaa dowladda Puntland uga mahadcelinaya khaasatan golaha baarlamaanka inay ballaariyeen awooddii iyo ka qaybgalkii xisbiyada oo markii horeeto loo arkay inay koobnaadoona 3 noqdaan maantana ay mariyeen 8 isbedeladaas qodobada ku dhacay dastuurka ah
waxay horseed u noqdeen inay dawladda tani ay awood u yeelato in ay dadka ka wada qaybgeliso nidaamka doorashooyinka ee daaha furan. Waxaan rabaa halka inaan runtii bulshada Puntland ugu baaqo arrintaa quruxda badan ee dhacday, natiijada fiican keentay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, muftaax u noqonaysa arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo kala saaridda dadka doonaya siyaasadda. Arrimaha aan ku soconnay ee duruufuhuna kasbeen oo runtii kallifay nidaamka keliya bulshada ay u dhisan tahay, maadaama nidaam qabiil uu yahay in xubnaha baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka lagu soo doorto habbeeleed oo la soo xulo, waxay ku sababeen dhaqankeennii sharafka ahaa ee aan ku soo badbaanday ee nabaddeenna keenay burbur iyo kala irdhow iyo isqoonsi. Waxaan runtii marar badan la fariistay mas-uuliyiinta iyo isimada iyo nabadoonnada dhaqanka. Waxay mar walba ku celcelinayeen inuu nidaamkan badbaado u yahay bulshada reer Puntland iyo dhaqanka. Wuxuu kaloo nidaamkan fursad u siiyey qofka ishuba inuu dareen waxqabad ku jiro inuu soo bandhigo awooddiisa. Wuxuu kaloo dadka fursad u siiyey inay kala doortaan labada qof kay ku tuhmayaan ama labada xisbi kay ku tuhmayaan inuu dantooda iyo danahooda ka shaqeynayo. Arrintaasi runtii waxayna farxad gelisay oo na gelisay dhiiranaan inaan nidaamkaas bilowday dhammaystirno. Waxaa laga shaqeeyey dhammaan shuruucihii ay u baahnaayeen sidii doorasho qof iyo cudur looga gaari lahaa dhammaan hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda ee la doorto waa golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka. Waxaa noo idlaaday inta badan deegaanka iyo degmooyinka golayaasha in badan, inkastoo ay maqan tahay duruufo gaar ah. Inta qabsoontay waxay dhageysiisay inaan gudan karno in aan doorasho inta dhiman la qabto. Doorashada harta ee golaha wakiilada waa in kooban. Golaha wakiilada ee Puntland waa 66, halka 30 degmo oo keliya 50 degmo ama 33 degmo keliya ee ahaayeen wax 800 ku dhow, hadda golaha deegaanka, golaha baarlamaanka waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo 9 urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo 8 xisbi ay ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya. Waa arrin aad u sahlan oo ka fudud tii hore. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasaasay oo maanta shuruucdiisii iyo xeerkiisa ku fadhiya oo la dhaariyay BEC oo ah qolada u qaabilsan doorashada inay u qabato 6 sano soo socota. Waxaan ku faraxsanahay kulankii aan xal la yeeshay inay markii la magacaabay oo la dhaariyaba ee hawshooda gudagaleen ay ku howlan yihiin sidii waxyaabaha dhiman ee dhinaca sharciga ah iyo waxyaabaha dhiman ee dhinaca farsamada ah ay u gudan tahay. Waxaan iyagan wacdi, dadweynahan u cadeynayaa, dowladda Puntland waxaa ka go'an awood kasta ee leedahay inay la garab istaagto qaybta ugu aadan ee dhinaca amniga iyo tasiilaadka ah, sidii ay BEC u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci, oo waqtiga sharcigu u ogol yahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer Puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha ee deegaanka. Waxaan halka rabaa inaan wacdeeyo bulshada reer Puntland anoo ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda, nidaamkii aad qaadateen oo aad soo tijaabiseen oo aad ku caano maasheen oo maanta ku faraxsan tihiin inuu hore u socon doono. Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u cadeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladda Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayga ku jira, diyaarna aan u ahay inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyno. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonnaa haddii ilaahaydnu, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socono. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaasa iyo burbur dalkan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qabaaniintii sharcigu u ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga KAH inay ku soo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda u adeegaan. Wixii intaa ka baxsan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalbin dadka reer Puntland ee 25 sano halganka ugu soo jireen siday nolol qurux badan u heli lahaayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo degenaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii kor u socoto, caafimaadku u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashi. Waxaa runtii nasiib darra
دولد فدرالك إن أوشاس بحد لا القفطي إيسن بقادي أوشاس بحد لا أسعتي إيسن بيرجلين أي أوفيس كده أي أي كبر رسي إن أي بربر رسي بنت لان والله بريس وحاء نصيب الرأة إن دجا ندي كلمة سوماليا وأن أغنى حالة أمنية ظروفها كجرة لو دي دا إن دور شدي خير كل نقطة نقول لي دور شق في سوبيس بنت لان النبضة وحصلا وقول يا شدي عن قبستنا عقل اللي جينا إن دور شق في عد عتقد أرنتاس دولة فدرال كان مدعوينها هي رئيس وزراء يا بجرها سنة سوق وسينا لكن بنت لان يدق أو أي فريستو دستور كذا وفري قوانين كذا أي فريستو ضد كذا ربيد ديسا عن كل واقع يا أنا ما دخلني هي دلك دلك جهزت لي دور شق في عدة ووقت جاري أه وشرع كويس وأنا مرنا حلقي شرع قوانين تو أقولي هنا يسندافع وعن كر جينيا جودي جبتك إن السوسة ران جدولك دور شق يصير إيروان وقفتان وموفر وعن كنت أجري وأنا كستوى قاطر وعنا هاي أذاه الدولة إلى شق يصير أمني يقوى كلا تبغوا باقيا أمارك وكفريا إن يوديار جروبان إن يقوارين تيشروع ضدك وهو قاسما جدولك الدور الشرع يسود يسبب لنا يبشق يا وعن سيد القرار فرير وأدريا أحسابت جودهان إن يوديار جروبان دور الشرع يمدد وتعمل وعن روانا فرير وأدرو تاجرياش حسب كا إن يوديار جروبان سيد الدور الشرع لو جري لها أو إماركتها وده نظره ده لكن هذا جودهان ضدك أي واحد جري لها سيد الدور الشرع وحنو باقي عيد كستاو ربنا سلامة إن أنت أسقرب سيسو هذه جودها جوفتي هذه جودي بتجوفتي وحن سيدو خلاطو هلك فرير وقدر يا ضدك سو ما يدا كلاطو إن هو كبرتان وإيران وضدعس أو أهو ضد كلية ضدك سو ما يو بحسيل كرو ولودو ويتردد ضدك أنت أسمع فرير تيجي كو أدن دور شو يمكن وحن ربا إن هلك فرير كلاطو أنا قدره ضدك إس إس سي خاتم وبلغة إس إس سي خاتم وحي كمد هايين بهوداكتي وضع بسطي بنتنا وحي قيبك هايين هشيسكي بشهر خلوني وحان هالك الرواينا كعب داي إن أنكو تاقر سن سيدا مرار هورب كو تاقر مي ما أمو كاب اسمي دقن كيسا وضياشيسا إي دادك الرسول إيه سناقي عين مصير كودي وآنكو إيه كتليا دولود بنتلان مدعويني هذا مدعوين كوحيان كذا قدوين كذا بارلمانك يعيد والبقى مسؤولينا مرك كل دوام وحي عديسة إن يروه قاسم يسوع ضد كتلاط وحي كبرى أنت أي تشنيان سيد أحد يقول هذا كل يوم مدة لا بد سنة وحن هلك أول رواقية دولة بنتلان سيد هذه أي أوليهم حقوق دي يوح كسر يقول هاي ما دام حق أحد يا لجوه شيء وصير عليه دستور من الله مسؤولية بعنا صار أمان كذا دفاع هذا يو أريجيا وحن رواينا كلب دردارنا إس إس سي مامور كذا إني كدة دالان أتكين تنبت قليدة يحسلوني ده يؤذي جدا بالشدة ما حسده كان فرين ندر يع دولة الصومالي لا وأنا رجعين يو إن عراضيه الدعي سواء كستال هذا أهل كبوات كيسو إن العراض كله رن إن ضدك ولا راح أهل كا يدرس كا يدقن كا أنا اللي سقط لي من عراض خر له أو سواء بكرتا إن ضدك عم بربر خر له وفر له وحنا نقول باقي ضدك الصومالي ما لك استيجوا إلا احترام ربيتان كضدك دعانا ذو اللود دايو وحي كنت شرعان لجوه بجانب سياسيين تلحقت إن يدتك أفضفت كل على هذه سوحة عن حق أحيان صح وما نقول يسوع إن يدتك أنه جان كيس مسؤول كنا عدك استوى سوماليا وحن رجينا يا دقنا شو وحن رجينا حرمر وحن رجينا يا دتك سوماليا قرتي يدولة فدرال كا أيضا كذا كوه هولا نسيدي أي وصار لهايين أبي حشد الدركة وحن هيلي هول بلجر بتاعنا هاي سيد أرنت أسلوغا مرة دللها وحان رجيني تدك إن أميوبة كساردة تدكاسي وحوين ما هديلا إلى خلاف ومحيا مثالنا وحواء بنتنا وشعب يدولد مرور بإمداريهم إن إدقان نظر حسلوني سكشفيا وحان تدكاس ورمال أشد رجيني هرمر وحان رجيني حسلوني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.